amlahi alaykum wraxmatu wbarakaatuhu ulaaagsan madjoaanlan asoo dhawaada barnaamijka saaka iyo dunida oo aad halkan kala socotaan waa labada bisha saddexaad ee maarso sanadka arii ugu dambeeyey ee magaalada laas caanood iyo xaalada magaaladaasi ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa waxaa kaletoaan halkan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha jamhuuriydda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo safar ku jooga magaalada kismaayo iyo kulammo uu halkaasi e ka wad waxaa kaletoaan halkan idinku soo gudbin doonaa waddanka ethoobiya xili xuduudaha oo muran adagi ka taagan yahay soomaalidu wax waraba kama hayso ayaad moodaasidadgaanada logu muransan yahay dibadbaxyo rabshado ay ka dhasheen oo la xidhiira arinta deegaano la kala wareejiyey ayaan halkan idinku hayna waxaa kaleto oo aan egi doonaa koox xolaha deegaanada woqooyiga kenya ku dhaca oo lagu daray liiska argagixisada ama wasiirka wasaaradda arimaha gudaha e waddanka kenya uu sheegay in ay argagixisa yihiin iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeenan ku faaqidi doonaa ee muuqaalka saaxiibadiinna la wadaaga waan idinka mahadcelinaynaa aaraadiinna iyo lasocoshadiinna iyo fikradaad halkan noogu soo gudbisaan waxaan idinka codsanaynaa wixii aragtiya ah ee ku saabsan barnaamijkan wixii lagu darayo ama laga bedalayo fikirkiinna waan soo dhoweyneynaa halkan ayaadna nagula wadaagi kartaan anigoo maxamed cabaasa ayaa barnaamijka idinla soo codsiinaya aan ku bilowno madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa uu gaaray magaalada kismaayo gellinkii dambe ee maalintii shalay ta ahayd isaga oo oh, halkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madobe mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo boqolaal ka mida shacabka magaalada kismaayo madaxweyne xasan ayaa halkaasi ka bilaabi doonaa qorshaha jubbaland heshiisa sidaaan xogaha ku hellay xilli muddooyinkii dambe ay maamulkaasi ka taagnayd xiisada xoogan oo la xiriirta gobolka gedo madaxtooyada soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha intaa uu ku sugan yahay kismaayo uu ka shaqaynayo xaqiijinta jubbaland heshiisa fidinta gogol midaysa dadka deegaanka iyo dhegeysiga talooyinka ku aadan dowlad dhiska soomaaliya iyo horumarka dalka mansidoo kaleet kurgeli doona xaaladda deegaanada jubbaland isaga oo mudnaan gaara siin doona dardargelinta wejiga labaad ee xoraynta dalka iyo weliba sidoo kaleeto sidii maamulkaasi uu u bilaabi lahaa tallaabooyin lagula dagaalamayo kooxda al-shabaab xasan sheekh ayaa dadaal badan gelin doona sida la sheegay sidii xal loogu heli lahaa xiisadda gobolka gedo oo soo jiitamaysay ka hor doorashooyinkii soo dhammaaday dalka sannadkii horeete labada kun iyo labayo labaatankii sidaa aan xogo kala duwan ku helay xubno wafdiga ka midna ay warbaahinta maxalliga uu sheegeen madaxweynaha soomaaliya ayaa dhowaan ku guulaystay in uu xal nabadeed ka keeno koonfur galbeed taasi uu heshiis laga soo sa, saaray xiisadii siyaasadeed ee dagaalka ka riday magaalada baydhabo midaasi oo u dhaxaysay madaxweyne lafta gareen iyo siyaasiyiin mucaaradka ku ahaa maamulkiisa ama baydhabo doonaya inay xelelka helaan se kasta ba xasan ayaa xilligan xooga saaraya in la dhammeeyo khilaafaadka iyo weliba xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan maamulada dalka si looga dhabeeyo doorashadiisii dib uxoraynta dalka isla markaana loogu wada midoobo dagaalka ka dhankaa kooxda al-shabaab ayaa lagu yidi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dadka dhaliila siyaasaddiisa waxa ay leeyihiin waxa uu madaxweynuhu cayilinayaa ama uu sare u qaadayaa muddo kororsigii dhowaan lasoo hadal qaaday ee in dastuurka wax laga bedelaa si dowladda muddaxeleedkeedu ay shan sane u noqoto taasi <mí> oo ay dadka qaarkood u sababaynayaan in uu lafta gareen u aqbalay axdmadoobe oo dhowaan sanad kordhistay sidaasi lamid ah la aqbali doono ayna dhowaan ku soo aruuri doonto in madaxweynuhuna uu sanadkiisa kordhisto ayna isku wada raacaan taasi oo dadka qaarkood ay ku sheegeen in aysan ahayn mid saxa sidoo kaleeto maamulka jubbaland iyo dowladda federaalka oo iyagu weligood baan ahayn kuwo isku fiican ayaa la fiayaa bal in armahaasna laska xog waraysto ayaa axmed madoobe oo doorashadiisa dowladdii xilligaasi jirtay ay diiday waxaa ka qayb galay xafladdii lagu caleema saarayey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo xiligaasi mucaarada magaalada laascaanood haddii aynu aadno sidaa wararka aan ku helayno magaaladaasi ayaa waxaa e ka jira weli culays iyo cabsi la xidriira dhinaca dagaalada iyo weliba qulqulatooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ama abankii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada laascaanood magaalada laascaanood ayaa waxaa sidoo kaleto ka jira xiisa dagaal oo weli aan degganayn iyada oo maalintii shalayta ahayd ay magaaladu si weyn u degganayd in kasta oo xilligan aan barnaamijka duubayno ay xilli hore tahay ilaa iyo hadda wax xabad ah na looma sheegin dad kala duwan oo deegaanka ku sugan oo aan la xidhiirnayna waxa ay noo sheegeen in xaaladdu ay deggan tahay balse xilli kasta ay suurtagal tahay in ay xabbaddu qaraxdo maamulka somalilan gaar ahaan saraakiisha ciidamada somalilan hogaaminaysa ayaa waxaay sheegeen in iyaga weerar lagu yahay iyaga oo eedayn culus u jeediyey ciidamo dowladda federaalka ay sheegeen inay ka mid yihiin kuwa puntland iyo sidoo kaleeto dad ay ku sheegeen argagixiso iyo kuwo maankooda la khalday waa sida uu hadalka u dhigay afayeenka ciidamada somalilan ahna madaxa howlgallada ee ciidanka somalilan sidoo kaleeto cabdirasaq falaalogo oo ah afhayeenka odayaasha soddon iyo saddexda oo khadka taleefoonkaan kula hadalay ayaa waxa uu noo sheegay in ay magaaladu dhibaato dhex taagan tahay weerara lagu yahay waxa uuna sheegay in dharbaaxooyin is-xigxigay oo ay ku dhufteen ciidamada somaaliland darteed ay xaaladdu hadda tahay mid degan isaga oo meeshaaan ka saarin suurtogalnimada in ay xilli walbo dagaallo dhici karaan ama ay bilaaban doonaan waxa uu sheegay in inta maamulka somaalilan oo hadallada kallafsan adeegsanaya sidoo kaletana u laascaanood weerarka ku yahay in haba yaraatee uusan wax la iman doonin dhanka kaleto mucaaradka somaalilan ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ay colaaddaasi iyadu mas-uul ka tahay iyadoo sidoo kaletana ay sheegeen in dad fikraddii siyaad barree wata ay qayb ka yihiin dagaalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ucide ee somaalilan faysal cali waraabe ayaa qoraal uu bortiisa tuwitterka soo dhigay waxa uu kaga hadlay arrimaha laascaanood qoraalkaasi ayaa waxa uu ku sheegay in xiisadda laascaanood ay ka dhalatay arxandarradii muuse biixi ee ka dhanka ahayd dad rayid ah oo si nabada u banaanbaxayey oo isu baddashay dagaal looga soo hor jeedo jiritaanka somalilan oo ay wadaan xulufadii keligii taliyihii siyaad barre sidaa uu qoraalkiisa ku sheegay faysal ayaa sidoo kaleeta sheegay in la gaaray xidligii laysugu iman lahaa oo la midoobi lahaa badbaadinta somalilandna laga wada shaqayn lahaa xulufada isa soo bahaysatay sida uu u sheegay ama hadalka u dhigay looga badbaadin lahaa somaalilan xukuumadda somalilan kama aysan hadlin eedaynta faysal cali waraabe somaalilan ayaa horey u sheegtay in kooxo argigixisoa ay kula dagaalamayso magaalada laascanood dagaalka ka socda magaalada laascanood oo muddo socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare ba'an xili ay dad badan magaalada ka barakaceen dhaawacyaduna ay aad u badan yihiin waxaana hadda laga dayrinayaa xarumaha caafimaadka oo la sheegay in qaarra burbur xooggan soo gaaray kuwii kaleetana gabaabsi ay dawooyinkii iyo waxyaabihii bukaanada lagula tacaalayay ay ka yihiin isbitaalka madiine e magaalada muqdisho ayaa isaguna markii ugu horaysay waxa uu shaaciyey in la soo gaarsiiyey dhaawacyo ku soo dhaawacmay magaalada laascanood xili uu isaguba la daaladhacayay -is -da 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 dhaawacyada magaalada muqdisho dhankaas iyo waddanka ethoobiya haddii aan aadno ra-iisal wasaaraha waddanka ethoobiya abiy axmed cali weli caqabado kala duwan ayaa dul hoganaya ra-isal wasaaraha oo islahaa markii aad iska dhammayso colaadda deegaanada tigreeg ee labada sane qaadatay xal nabadeed ayay ethoobiya aadi doontaa qorshayaal <Kur> siyaasadeed iyo hindisayaal cusubna waa loo dhaqaaqi doonaa ayaa weli waxa uu la daaladhacaya caqabada kala duwan caqabadahaasi oo ay ka mid yihiin dagaalada ka socda deegaanada qaarkood sida deegaanka oromada kanamaxaarada iyo sidoo kaleeto deegaanka soomaalida iyo canfarta ayaa waxaa hadda u dheer in deegaanka oromada deegaano kala duwan oo ay magacaabeen oo xuduudaha ku yaala ay qulqulatooyin iyo khasaarooyin kala duwani ka dhasheen gaar ahaan magaalada nagayle oo ay deegaanka oromadu hadda la raaciyey deegaan la sheegay inuu cusub yahay oo dhinaca booranta ayaa waxaa ka xumaaday qaar ka mida dadka oromada kuwaasi oo kasoo hor jeedsaday arrintaasi qulqulatooyinkii halkaasi ka dhacay waxaa ka dhashay rabshado waaweyn oo ay dadku dhinteen kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen arintaa xuduudaha iyo qodobada la xiriira dhulballaarsiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeybaa caqabad si weyn looga hadal hayey ahayd deegaanada waddanka ethoobiya si gaara deegaanka oramada maamulka deegaanka soomaalida ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inaysan iyagoo arrimahaasi wax danaba ka lahayn taa beddelkeedana qaar ka mida deegaankii soomaalida uu khatar ugu jiro in uu gacanta u galo deegaano kaleeto sidaa hadla wada socotaan deegaanka canfarta dullaanki uu soo qaaday dhul qa badan oo gobolka citi ka tirsan ayaa gacantooda galay sidoo kaletana waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mida deegaanka soomaalida gaar ahaan deegaanada xuduudaha ku yaalla ay jiraan iskudayo ay qowmiyadda orommadu ku doonayso in ay dhulkaasi ku qaadato sidaa uu horeybaa u shaaciyey madaxii hore ee xuduudaha iyo khilaafaadka ee dowlad deegaanka soomaalida cali samiire raialwaaaraha waddanka ethobiya abi axmed cali ayaa waxa uu doonayaa in siyaasada gudaha waddanka la dejiyo laakiin waxaad moodaa markii wax laysku soo xiraba in ay meel kaleto kauraale dladda ethobiya ayaa dadaalo xoogan ugu jirta sidii ay dhaqaale u eli lahayd iyo maalgashi balaaran waxauna wefti ballaaran oo dladdainaawarka aradda armaha maaliyaddu u hogaaminay ay ku sugan yihiin waddanka siinaha kuwaasi oo kulamo kala duwan la leh kodobo dhawr a oo ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in dawladda shiinuhu ay maalgeshiyo kala duwan ka samayn doonto dawladda ethoobiyanah ay dhaqaale ballaaran ku taageeri doonto sidaa ay sheegtay wakaaladda wararka ethiopiyan news ejency ama ena

iyagoo sheegay in aysan jirin haba yaraate wax isbedelah oo arimahaasi e ku saabsan weli waxaad nagala socotaan dunda iyo brnaamjkii saakay dunda wasiirka wasaaradda arimaha gudaha iyo maamulka qaran ee waddanka kenya barofaysa kiduri kindiki oo ka hadlayey ama ka hor hadlayey guddiga aqalka sare ee qaabilsan wada jirka iyo isdhexgalka ayaa waxa uu sheegay in kooxaha geysta dhaca xoolaha ay yihiin kooxaha argagixisaha oo aan lagu tilmaami karin burcad xoolaha keliya dhacda waxa uu carabka ku adkeeyey in lou baahan yahay in shakhsiyaadka loola tacaalo si aan naxariis lahayn si xanuunka loo dareensiiyo kindiki ayaa xusay in siyaasiyiinta ay qayb ka yihiin yi falkan waxa uuna sheegay in lou baahan yahay in aysan cidna ka daba imanin dadka dhibaatooyinka ama dembiyadaasi lagu soo qabto wasiirka arimaha gudaha ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ay ku sugnaan doonaan woqooyiga dalka si loo xaqiijiyo nabadgelyada buuxda iyo weliba horumarin dhaqaale oo degaanadaasi ka hergala borofesor kiduri kindiki ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey in maamulka madaxweynaha waddanka kenya williyam rutu uu cirib tiri doono burcadda degaanada kala duwan ee woqooyiga waddanka kenya dhibaatooyinka ka geysanaya wasiirka ayaa sanatarrada u sheegay in in kasta oo ay soo idlaatay buu yidhi muddadii cafiska haddana in aan weli la bilaabin buu yidhi howlgallada shacabka looga qaadayo hubka sharci darada ah kindhiiki ke ayaa xusay in madaxweynaha waddanka uu ka haysto garab buuxa oo ku aadan dabargoynta hubka sharcidarada ah ee dhibaatooyinka ku haya bulshooyinka xoolodhaqatada ee woqooyiga waddanka kenya waxa uu ku celceliyey in marnaba xal uhelidda dhaca xoolaha aan looga mashquuli doonin arimo siyaasadeed dhanka kaleeto maxkamadda magaalada kabernet esmaamulka beringo ayaa xukun toban sane ah oo xabsia waxa ay ku riday qof lagu sheegay burcad kadib markii lagu helay in uu sitay hub sharci dara dowladda kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn ula tacaalaysay falalka dhaca xoolaha woqooyiga waddanka kenya ku soo laalaabtay waxaana jira dhibaatooyin ka taagan ismaamuladaboket bringosidoo isma <muchanajira> kaledhwmrutayaa dhowaan sheegay in wasiirka wasaarada arimaha gudaha kindiki looga baahan yahay inuu u guuro gobolka riftivalli si wax looga qabta buu yidi dhibaatooyinka maleeshiyaadka burcada ee xoolaha afaalanaya sidoo kaletana dadka laynaya haatanna haddii aanadno dhinacaas iyo waddanka nigeriya doorashooyin ayaa waddankaasi ka socday kuwaasi oo uu muran hareeyey intii ay doorashadu socotay iyo intii ay tirinta codadku socdeenba musharaxa xisbiga talada haye bolotanibo ayaa lagu dhawaaqay in uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada waddanka nijeriya oo lagu murmay ninkan oo toddobaatan jira islamarkaana ah siyaasi ruugcada ayaa helay soddon iyo saddex boqolkiiba codadka sidaa ay muujinayso natiijada ahay shaaciyeen guddiga doorashooyinkae waddankaasi ninka ay sida weyn u loolameen ee eh, atiku abubakar ayaa helay labaatan iyo sagaal boqolkiiba halka musharaxe xisbiga shaqaalaha bitaobi uu helay labaatan iyo shan boqolkiiba asxaabtooda ayaa goor sii horeysay kaadacay doorashada iyago oo dalbaday in lagu celiyo doorashada oo ay sheegeen inay waxisdabomarin baasani ay doorashada saamaysay masatanibu ayaa ku guulaystay inta badan codadka gobolada koonfur galbeed halkaasi uo looga yaqaano aabaha siyaasadda waddanka nigeriya halkudheggiisii ololaha doorashada ayaa waxa uu ahaa waa markaygii doorashooyinkan ayaa ahaa kuwii ugu xamaasada badnaa nigeriya tan iyo intii ay qaadatay nidaamka axsaabta badan sannadkii waa toddobaatan jir u sharaxnaa xisbiga talada haya ee a b c oo maxamedu buhaari uu siddeeddii saneee lasoo dhaafay hoggaanka u hayay oo lagu dhaliilay in nigeriya uu u horseeday dhaqaale xumo iyo amni darro baasan taniibu asiyasi, aana, ya, oo ah siyaasi caana ayaa lagu ammaanay hawshii uu ka qabtay magaalada lagos markii uu ahaa barasaabka xilkaasi oo uu ka degay labada kun iyo toddobadii waxaa uu awood badan ku leeyahay gobolada koonfur galbeed hase yeeshee si la mid ah abubakar waxaa lagu eedeeyey masuqmaasuq eedayntaasi oo uu beeniyey dadka dhaliilah ayaa sidoo kaleta sheegay in uu caafimaad ahaan liito oo aannu ka bixi karin hawsha adag ee hogaaminta waddanka nijeriya taasi oo xilligan uusan awoodin sida ay sheegeen balse waa uu beeniyey tanibo madaxweynahiisaga ka horeeyey mahamadu buhaari ayaa sidaasi la mid a lagu dheliili jiray in caafimaad ahaan uusan wanaagsanayn sannadihii lasoo dhaafayna halkii u adeegi lahaa shacabka waddanka nijeriya oo ku qaatay xanuun iyo isbitaallo iyo weliba caafimaad raadis intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa subaxan barnaamijkii saaka iyo dunida tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno waa dhammaan bahda dunidooydin leh waad ku mahadsantiina sucuushadiinna